Sijatka, sabutali biyo socdaalka. Asoo jadka, sabutali biyo istelka. Saaxiiba baa sireeno, salugaa wadeed isegshee. Sarta deerna iiga. Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Holax Somali TV, subscribe please. Sheekadan waxay ugu dhacday maran dheereen oo ku beegnayd xilli aan u soo guurnay guri cusub 2003-gii. Sidoo kale guriga aad ba u qurxoonaa, Masha Allah, 1950-gii aana la dhisay. Hal maalin waxaan joogay darjiinka xaafadeena, waxaan biyeenayay coosaska. Indhahayga waxay qabteen si kadisa nin meesha soo istaagay. Ninkan wuxuu ahaa nin wasaq badan, wuxuuna xirnaa dharka oo ku guryaha dhisto kale. Anigana cabsi waan ku cunayaa maandho cad iyo xunta, si xun baan ku dilay. Aad buu igu qoslayay, waxaa islaa duqan maxaa ka qaldan. Hahaha, yaraysay nanac ma u baahan tahay, nanac ma ku siiya. Anigana waxaa isiray guri samees oo imaaday, sababtoo ah ninka fundiyo ahaa guryaha sameeyo. Marka si fiican marka uu hubiyey ninka wuxuuba ahaa, indhaha marmartay waxaa arkay ninkan qoorta inay ka jaban tahay. Wuxuu qoorta igu lileexinayana waxaase ahayd. Ninkan dhowr maru gacanta saan igu salaamay, anigana waan cabsanayay sidoo kale inaa qayliyaan damcay, laakiin xasuusteyda iga maqneed. Xasuusteyda markii ii soo laabatay ninki meesha ma uu joogo, baashu wax ku dhisaayeen meeshu kaga dhaqaaq. Laba habeen kadib waxaan soo kacay 9 saac oo habeennimo, waxaan dareemay derbiga kor in lagu soo socdo. Waan yaabanaa, maraa waxaa isiri tuud ma guriga soo weeraray. Haddana waxaan soo xasuustay alwaaxeena inuu aad u jilacsan yahay, meelna ka jaban yahay. Habeenkaas aada u cabsanayay, sidoo kale wallaahi alwaaxyada aada u jilacsan, qofka hadduu damco inuu ku soo socdo way soo jabayaan. Cabaar kadib shanqarti waa waayay, ana nafisaa dareemay. Kadib qaylaa maqle. Waxaan dareemay in guriga lagu soo kordhacay ninuuna ahaa. Markii dambe busteyga isku daday, aniga dhan waan jareynaya. 10 daqiiqo kadib shanqar dhan waa waayay, naxdin waxaan sameeyeen waan garan waayay. Wallaahi habeenkaas oo dhan maana seexanin, hurdo la'aana igu dhacday. Sidoo kale subaxii dambe waan soo kacay, waxaan go'aansaday gurigan historigiisa, background-kiisa inaan baaro. Haddaba ninkii aan la kulmayay wuxuu dhintay 1958-kii, 1931 uuna dhashay. Hadda waxaa jirta maalin ninkan guriga lagu casuumay soo u dhiso, asxaabtii guriga lahaydna dalxiisii ku sugneed. Ninkan meeshuu ka dhacay qoortaana ka jabtay, oon ka xunnay ruuxaantiisa guriga ku dhex nooleed. Hadduu qaylin lahaa wax u imaan lahaa ma jirto, waayo meesha meel cadley ahayd. Kuwa guriga lahaana 2 isbuuc ay maqnaayeen. Markii soo laabteen waxay arkeen ninkaanoo qoorta ka jaban tahay oo dhintay. Qisadaana waxay dhacday 1958 isla qolkeygaanay ka dhacday, aan kombyuutarku isticmaalayo. Sidoo kale ninkaas maalin walba wuu hor imaadaa, ana markuu i hor imaado aan iska salaamaa. Asxaabey laayd gasaara, waana ku mahadsantiin daawashadiinna. Waxay ahayd maalin aad u qurux badan Agoosto bisha 8-aad. Familka dhammaan alaabtan xirxiranay boorsadeenna, dalxiisa u soconnay. Markii dambe waa caajisay, waxaan go'aansanay inaan wax yaroo tamaashaad aan soo qaadano. Waxaan aadnay Safari Zoo, waxaana u soconnay muddo 1 saaca saan ugu soo baashaalna haddii aan waqti fiican ugu qaadano safarkeena intuu bilaaban ka hor. Marka meesha imaanay, waxaan dareenay meesha inay buuq badan tahay, dad badanaa joogay. Waxaan go'aansanay gabadhii meesha maamulaha ka ahayd, "Hay mandho cadda seetahay, war saaxiibey, meel oo cidlaha ma jirto, miyaa private tour ay jirto oo lamaanayaasha, waa meeqa walaaloo aadi qaali u tahay, ma awoodaa?" "Okay, dhimma laha, cuntadan sii cuna, ninkaanana idin qaadayo," oo meesha taagan koofida xiran. Sidoo kale hilib geeli hilib ariyaa meesha ku cunnay. Waxaan dareemay ninkan inuu maandhoc dhalay yahay, sidoo kale wejigiisa aad baa looga cabsanayay. "Hay seeta yarisay, indhihiisana cabsida." Markaas aabbeya salaam, "War seetahay xoolo?" Aabbihiina wuu admaray, "War soo gal, ware aani salaan ma qaaday." Aad baa u yaabaneen, annaka waxaa sameyna garan la ayaan gaariga soo kornay. Gaariga saanta u soo galnay, waxaan dareenay inuu aad u uraayo, waayo meesha waxaa ku daadsanaa hilib ari, hilib geel. "Haa,
ربضنا ماش ركن يادا لدقن كان جاريجو بلاو انو وضعانيجو حتى سونكي كرسي جاعان حرن لباحا نقيا هادو ماش وحاتا اقنا جاريال بضن وضد بضن الدلحيس سو آذي ماش انو حاتا اقنا دمير فرو هاه نينكا وحو بلاو جاريجي انو دين عكالو اللي حيو هاه وايابنا ورهيد من دعيو حجي نوضا ريا دقنو ورنيو حايدين وضا مروذيالا اذن صوتو سايا حايدن دلعوني ساسميا اوكي دياروي كبدا نحيطو الله هاي وحان جعلا انا مروذي سو اركو والله لباتن دقيقة كدي وحاد درين نين كان ميل كالينو نكياني واي وحا يوانا مانا اركينين هو اذي نشكيا جلي كيما هنا اذي اسيب بذن اينا هو اذي وحيتري ورا حولو حاجي نوضا خبات كين عونا محاربتين ماشانا اذين وضاي جاريجو استاجي ها مركاسا وحويري ورقضالا ربا وحينا كالسوا بحي وحيري دلقات ابين وحوكو فيرينا مرايد جاريجا كدب داقد يوجيبي قضالة اسلاماركي ابي وحوكو بوذي جاريجا البابذر انو نوحري ها ابين ويا بنا ديد بضن وكد اذن اي جاريجان ميل بوربور ومراي واد الدعين هو اذي او حيتري ورهي دم حادا عدم ما جرو ننكي قدم ما جرو مركاسا وحو يري ننكانا وحا اركي او بهل وين وطو او ديقلي وان سو اردني وحو نمان قبدي وحو البو ميش كدعا وشيقني قبدي ميش مامولا كايد اسلاماركي بوليسي وعدي ننكي سيد لو رادينا لو رادينا لبساح كدبا لصوه لي ان هدبا ننكا وحو استمعالا شرع فيجا معنا ماشي انو كشقي اسكردي جاي وقدام بين نوال حري دا وضيال وحايدين شيجي انا ننكي توقع اها قبدا افدو بنشري كوفسان جري ان الحري صاب تو جاريجي سوراي وحي اهات ننكا نحو سمين جري مالين والبو حاويان وديل جري حافدي سود جي سن جري وكو عشين جري محانو قود علها مالين تصدو سن ابي اركي لين مرك مرايد دل جيبين اي ساعد داوان ديمان لين اصحابي وكو ما سنتين داو شدينا لاي جسارة أصحابتين أن أوسي شاد جريم وقال كان مهد سند Love you all in the world قبض وعدونو عرف كل كسيو مقابع الهويني مقابع الهويني عمامة كطورة God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always prepping. Oh my God.